62 xarun oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qaaday imtixaanaad ka midaysan shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoo ay maanta u fadhiisteen 21,000 oo arday, kuwaas oo ka kala socday dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxaa lagu bilaabay dugsiga 15 May oo ay si wada jir ah u kormeereen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere duq magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriisu, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineeriisu ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha lagu qaadayo imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga ee dugsiyada sare, iyagoo ku dhiirigelinayay ardayda in ay horumariyaan waxbarashadooda isla markaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee horyaala maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey dugsiga Turkish Maarif Foundation X iskuulkii farsamada gacanta Polytechnico ee degmada Waabiri oo ka mid ah xarumaha ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso imtixaanaadka midaysan ee shahaadiga, iyagoo halkaasi kula kulmay korjoogtayaasha imtixaanaadka iyo ardaydii u diyaarsaneed ka qaybgalka imtixaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriisu ayaa kormeer kadib waxa uu la hadlay warfidyanada. Maantana waxaan kormeer ku sameynaynay imtixaanaadka guud ee dalkao dhan laga qaaday oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay soo diyaarisay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsami leh uga socdaan 62 goobood oo waxbarashana ay ka socdaan. Imtixaanadan ay yihiin mid midaysan, marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir. Dhammaan ardayda ka qaybgalaysa oo gaaraysa 21,000 in ka badanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay imtixaankan u sahlo, iyagana ay dadaalkii ay soo sameynayeen sanooyinkii ay u noqoto mid ay ku tusaan inay wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Marka runtii waa maalin kaloo taariikh ah, magaalada Muqdisho marxalada kala duwan ay soo martay. Waxaan ku faraxsannahay in dhammaan degmooyinkii iyo iskuulladiina laga hirgelinayo, arday intaas la egna oo markii loo fiiriyey qiyaas ahaan 100% lixdan ku dhowaad oo dhammaan dalkoo dhan marka lagu daro Soomaaliland iyo Puntland inay ardayda imtixaanka fadhiisanayso ay yihiin, marka Koonfur iyo maaragtay iyo bartamaha Soomaaliya la yiraahdana oo 26,000 ka qaybgalayso, in 21,000 ay noqoto ardaydii gobolka Banaadirna waa dareemi kartaan baaxadda ay leedahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan waxa uu sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa oo ay ardayda dugsiyada sare ee dalka u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalku uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn, waxaana tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galayso oo aada ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayeen dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda ayadana waxayna tusaysaa in ay dhiiro fiican ay tahay. Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, iskuulka Turkish Marish Foundation, magaalada Muqdisho.